maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta goob fagaaraha ku burburisay khamri dhan 70 dhalo oo ay soo qabteen ciidamada booliska gobolka Sanaag, iyadoo maxkamaddu xukunka kala duwan ku riday eedaysanayaashii khamrigaasi lagu soo qabtay. Waxna ugu horeynba halkaasii ka hadlay garsoore Sharmaake Faarax Ismaaciil. Maxkamadda gobolka Sanaag waxa uu cadaatay in fil dambiyeed dhacay ay ku soo eedeeyeen xafiiska xeerarintu soo eedeeyeen kuna soo eedeeyeen saddex eedaysane inay siteen 70 dhalo oo khamri ah lana soo gelayeen magaalada Ceergaabo si ay uga ganacsadaan eeda ay xafiiska xilaalinta maxkamadda u soo gudbisay maragiyo la dhageystay dabadeed iyo qiraal ay sameeyeen eedaysanayaasha laba ka mid ah oo joogay iminka jooga midna fakad yahay. Waxa maxkamaddu soo saartay xukunkan, maxkamadda gobolka Sanaag waxay u aqoonsatay dembiilayaal kow Xamse Cabdullaahi Sheekh Aadan Ina Sahra Maxamed ku gafay qodobka afraad baragraaf 1 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 22/2002 waxayna ku xukuntay 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Soomaaliland shilling oo ganaax ah. Labo Maxamed Cali Maxamuud Ina Siraad Maxamed 48 jir ah dembiile ku gafay qodobka afraad baragraaf 1 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 22/2002 waxayna kaga xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo Soomaaliland shilling oo ganaax ah. 3 sano xadhiga ay iib malaha. Ama dambiilaha saddexaad oo fakada Maxamed Faarax Yuusuf oo fakada waxay u aqoonsatay dambiile ku gafay qodobka afraad baragraaf 1 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka waxayna ku xukuntay isagoo maqanay ah 5 sano oo xadhiga oo aan iib lahayn iyo 5 milyan oo Soomaaliland shilling ah oo ganaax ah. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay eeda labaad ee ku xusan qodobada 264/263 ee xafiiska xilaalinta ku soo eedeysay waxayna kaga xukuntay 2 sano oo xadhiga. Isugeynta xadhiga lagu xukumay waa 7 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo Soomaaliland shilling ah, xadhigaasina mid iib lama. Waxaa kaloo maxkamaddu xukuntay in guud ahaan la baabiyo 70 dhalo ee khamriga ah ee ay siteen. Qodobka saddexaad, gaariga noociisu yahay baraadada ee lambarkiisu yahay 0187 waxaa la ganaaxay 500 qiimihiisa. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay xeer ilaaliyaha gobolka Sanaag Yaasiin Jaamac Cabdi iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Cabdirsaaq Maxamed Faarax oo u hambalyeeyay taliyashii iyo ciidamadii soo qabtay khamrigaasi. Saddex eedaysanaya sitay khamriga, laba ka midihii way gacanta ku dhiganayay khamrigii, mid ka midna intuu la dagaalamay ciidanka ayuu baxsaday oo baastaroodu ku hubaysnaa kula dagaalamay uu baxsaday. Waxaan horgeynay maxkamadda isla maantaba, waxaan ku eedeynay xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer lambar 22/2002. Maxkamaddu iyadoo aan aad ugu mahadnaqayno waxay soo saartay xukun waafaqsan eedii aan ku eedeynay iyo xeerkiina way raacday. Insha allahu tacaala ciidanka booliiska anigoo aad iyo aad ugu hambalyeynay waxaan ku sii boorinayaa inay hawsha halka ka sii wadaan. Ka labaad waxaan u mahad celinayaa oo aada u bogaadinayaa taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Shiinan Mire iyo saraakiishii saraakiil xigeenkii uu kow ka ahaa taliya ku-xigeenka saldhigga Daalo CID-da hawlgalka soo fuliyay sida guushaana ku keenay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana idiin ambalyeynay. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo diyaar bay ciidanku waxay u yihiin oo karaan oo awoodaan inay suuliyaan, ilaahayna waa ka rajaynaynaa shacabkana aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ciddii gacanta naga siisay xogtiisa ilaa iyo meel gobolka ka baxsan warkiisa nala wadaagaysayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa bogaadinaynaa dadaalka la kordhiyaanu leenahay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.